السلام عليكم. عليكم دعوه شديقي ما هي قدرت ان اقبل لكم سو دوده برنامج ديني جوجوسكا سيتوسكا اوغلا سوتين برتو يوتيوب كان كلن هيدن ان ميديا تدوات كان برنامجك وحاي قولو مرتيا ابغان اربع وين لا وداغيا ان قصه كسو مرتي ان وقتي ان غير مجالك ها اي هو بحي ان ميغا قصه كلو كلنتي ان ميغا او ان يار دقمت يديد اسغو ان اد فهمسنين ان جوي ميغا iyo xaaladaha iyo in waxyaabaha ay dhaqanka iyo in caadada u leeyihiin qisa aad u la yaab badan oo ka soo martay ayuu rabaa in maanta barnaamijkeena la wadaago in abbe kusoo dhawo barnaamijka waan dhawahay waan dhawahay waxaad martay ku tahay barnaamijka dhanaan media in waana markii kugu horeysay abaan filaya ee aad barnaamij kula wadaagno ha in waxaad noo sitaa maanta oo aad nagala qayb qaadanaysaa in barnaamijkeena maanta waxaan idin sidaayo aan idinka qayb qaadanayaa in sheekay yar oo la yaab laho maandaaba waqtigu inagu yar yahay oo waqtigu aad u kooban yahay waan gartay in maanta waxaan idinka qaadanayaa in sheekay yar oo gaaban oo iga dhacday anigu iska reer magaalo oo aan magaalada iska jooga oo aan mi u ambaxay in qisa la yaab laho aad u qosol badan iga dhacday miiga markii miiga aad tagtay jawi kalaad ka haysatay oo deemiga dhagta subad ka maqli jirtay laakiin markii kugu horeysay dhacdadeena waxay ka aheen kala kulantay markii kugu horeysay aad miiga aan baabaxday ha yes halkaas ay kala kulantay hay bal qisada aan la wadaagay sidee u dhacaysay iyo qaabka noocay aad markii hore magaalada go'an baabaxday fikir ahaan wixii aad miiga ka haysatay markii hore nooga warbix dhacdada kugu dhacday inay noogu xigsi waa qodob wanaagsan horta saad wogtahay mooyaane wariye waxaas ka jirta miyigu iska hawla badan yahay waan garan oo u dhib badan yahay ninkii yaqaan baa yaqaanaa miyiga hawshiisa waa maqan hawshiisa way barbadan tahay waan gartay aniguna fikradda aan ka aaminsanaa miyiga iyo fikradda aan ugu tagay baa kala jaad moqday si fiican fikradda aan miyiga ugu tagay waxay ahayd dadeeska maxay ahayd degan oo xoolo iska haysta oo aana iyo magaran ilo soo dhaweyn baad ugu tagay shaabaan anigu ka aaminsanaa waan gartay waqtigii baan u maleynayaa inay ahayd 2005 waxaad markii niyadda ku haysay tagitaankii miyiga inaad waxa kala soo kulanto laakiin waxa kala kulmay waxaad halka kaga tagtay wax kala yaab badan leh wax kasi wacdare badan baan kula kulmay baa waa gartay waxaan kala kulmay sheekooyin la yaabatiin laho ay miyigu isticmaalaan waa gartay anigoo dhaqankii halka kan haysta oo haddii lahayba ka dhigay dhaqankii magaalada haysta ayaan miyigu aan babaxay miyigii markaan tagay waxa dhacday in ay ciyaar soomaali waxa la yidhaaho oo la tinto ciyaar dhaqameedii weligeed xawiya aadan soo jirtay idin taas in meel laga tumo ka bacdi ay dhalinyar dee faamiligii aan la noolaa aan la joogay ka mid ah ay jiraa ciyaartan qabanaynaa waan gartay dabeedna waxaan ku dhawaan di raacayaa oo ciyaartan la aadaya ciyaartii baanu tagnay goortii ciyaartii ay dhammaatay la iska kala tegayay ayaa ciyaartii adigu waa daawanaysay dee ilaa jibiya jaan waxba kamaad garanayne dadkunbaad waa daba socod un baad ahay of course waxaan dee eegayay uun dadka kan actionka ay samaynayaan iyo filmuun baan la baxayay anigu qof adigu oo reeri la geeyey new york wuxuu soo baxayaa dalaalkuunbay kaga dhigaysa dhabankii gacantuun buu isi saaraya haddaan horo arag mara haddaan horo arag adigu marka la yaabitaan bay kugu ahayd oo dee ciyaartuun baad daawanaysay haa xiise la yaabatiin lan igu igu jiray oo waxa igu jirtay sahba igu jirtay meeshan jeclaysiinaysa iyo xiise oo waayo waxa hadaan hore u aragnay waad xiisaynaysaa ah khasab wuxuu haday marka kugu horeysay ha wixii aan xiisaynayay oo habeenka raynta iyo farxadda aan la soo koobi karin oo wax igu cusub aan arkay oo debablation la isticmaalayo ayaa waxa jirta dhalinyartu aroosku markuu dhamaado ciyaartu markay dhamaato dhalinyartu waxay sameeyaan way ka dareeraan oo dadku iska kala tagaadeen hablaha iyo inamada laba laba la soo raaca waa la sheekaystaa sida runtii dadkana dadka waa ka akhlaaq badan yahay ilaa xad oo inay ka yiran halkaas kale soo marayaan oo halkaas ay maraysaa inay kun halkaas u marayaayo halkaas laga wada hadlayaa waxa laga yaabaa in inta geed la istaago inay kun dhaca kaas shiiska taagan inta dhaca kaas oo ay inantu maanta la wareegto geedkaas ugu inay kun la wareego sida sheekada loo macaaneeyay oo halkaas iska tuurta halkaas iska tuuraya sheekadan way macaaneeyaysaa waa gartay maanta filaya geedkan caleenta dhulka laga dhigay caleenta dhulka laga dhigay absolutely waa gartay waa lagu wareegaya hadii la fadhiistana
sida dhulka loo xariiqayaa baa laga sameeyay meel galgali ma aha bariga dambe xoolo ka cabaan oo shax baa lagu dhigay shax baa lagu dhigay calaamado sida loo xariiqayaa maantaba loo fadhiyaa hayo waan garta shakadi aan ka ahayd dadka arosku ka dareereen ciyaartu ka dareereen iska tagen inaan iyo inaan wada socdo ayaan isiri malaha xaqi xafadeedii magaraysan u kanin waa dayowday markaa anigu markaa waxaan kala gareeyay in waan dayowbay kuwi ila socday soo kaxayeen waan isweynay cutowad garan waydo ee rigilkii dadkii buuqan baad ka daba gashay qaar kamida ha qaar kamida umar iska daba galay soo dadka kan imaba aha dadkii een ciyaarta ka dareereey maxay hayday xafadoodi ku socday la socotay adigu anigu la socday deema aha dadka aad ka daba gashay dadkan iska daba galay soo kuwan aan daba galayna waa kuwa action kale wataba oo hawlahooda kala miyey hawlaha ay wataan haye annama ogide annama ogiye hadii jiraa waxa jirtay inamadu hablaha waa la waayaynii ho wadankan ma aha foodada ah ciyaarta laga lagala tagaa inanta ciyaarta hadii laga helo waa nasiib waa nasiibka habeenkaas laga faa'iideysanaya iyey ku dhaafay weey iyey ku dhaafay ku dhaafta caa waay aabaheed baa joogay hooyadii iyey walaaladeed ayu walaaladeedu waa lagu gowracayaa waan garta waa fursada kaliya inaad wax soo saarto chance ka kaliya waa mar haddu ku soo mar waa nasiibka waxa laga yaabaa inta intaas arooska ay ciyaarta sida ay ku timi way adag tahayba oo yadu caawaba la ilaalinayay waxa laga yaabaa in tii gogosheedii ay soo qaaday halka gogosheedii ku hurday magaranaysa hadii jiraa waxa jirtay bahal karbaash leh oo la saaray moogtay karbaashkii inay intay saa u dhigtay luuq ahaan ay qof ahaan u dhigtay inay go' saarto ka dhigtay yadiiba oo yadii halka hurdo humaageed meerku halka daawanayo humaageed ciyaartana ay jirto waa farsamada kumabaad ay ku dagaalamaan waan kart waa intii aad meesha joogtay waa qasooyinkii kugu la yaablaaigula yaabka badnaa aan la kulmay inaan intay karbaash meel ku duubtay oo dhigtay yadii ahaan loo inaan ahaan loo arkay inanta reerka loo arkayo waan kart waqtiga dee quraacda loo toosinaya la odhanayo ee reerka cunto u sameeyo waxyaala caynkaasa way kasoo horeynaysa absolute loo deer heerka la toosinayo way ku xisaabtamaysaa dee meesha kartibanda karbaashka weyn meesha ka qaato way go'day kala hadho weyn iyada arka jiifsato saan dee filinki u qarxay filinka haa dee shakada loo fahmay xalay odhana ama aba ku agwareegayo eegigi ama saanta hooyadeed oo marba iyada hurdada la arkay oo dee islahaa dee inta hurdadana laga kicimaayo waa maalinta oo dhan bay hawshii adhiga iyo adigu hawlishii guriga wad haa tan habeenka way iska gadaatay dhacday waa la oranaya already xitaa cidi kicin mayso haa marka laba meelood baa jiro oo maxay hayday inanta miiga joogta lagu dee waqtigeeda ugu badan lagu helo waxaa jirta waxay isku weydiiyaanaa aroorta mee dhaansanaysaan o dhaan meed ka haysanaysaan mise adhiga weydiin arooraya waan garta waa halkaasna waa janes labaad oo inaad ku soo bixi karto haa iyo haddii ay xooluhu tagaan ceelka inankuna waxaa laga yaabaa waa galabta kasii waramay kasii wareensiiyey ku yidhi dee telefoonkan iyo awshani ma jirto dee waa xoolaha waa meesiga ay waddo markaas meesiga ay wadaan aroorta xaguu ku beegan yahay walaal weyaan hawshaguu dareeraya daadiriya ma dhaan baa jira ma adhaa jira ma awrti baad galabta doonaysaa filan macalinkaasi wey haye sheekadii aan dib ugu noqono haye dabeetana adigoo inan wax daba gashay waxaan daba galay laba soo saddex sannadood janes sulaca oo ciyaartaas kulmay oo caawa ciyaarta ku kulmay arrintoodaba la afgaran la waayay waa garta waad iska daba gashay waan iska daba galay adoo kuwi moodayaad la socotay kuwii kuwa yagi baan moodaya xaafadayadii iyo meeshii aan ka imiyo meeshaan degrayna maba xasuustay ilaa saacadan imanka waa garta xaggii aanu ka nimiyo inuu dhaqaaqayo baan garanaya waa garta adugusan qadhuun baa daba gashay haa higilkuu maan daba galay waa garta wixii aan daba socdaba sow racdo raacdada dee had iyo jeer sida aynu naqaano waxa weye waxaan doonayo ka daba yimi raacdadii inanta ha raacdadii inanta doonaysa ka daba tihin haa ayaa waxay nagula kulanta ayaa anigii raadkii bay gurayaan adigu iyagana laba socotay anigu iyagana laba socda raacdada kama mid yihin raacdadana waad ka horeysaa meel dhexaad ku jirta dhexaad ku jira waan garta xagna waan ka baqayaa waxaan ka baqayaa dee meesha waxaa jooga dugaag daale khalisi baa jooga oo cuni kara dee hadda jira qofku markuu deeska waxaan aanu fahansan wax sodhay waxbaa ku cunayaba shimbiraha ku hunguranayaad sodhanaysa wuuna ku cusub yahay dee wuuna ku cusub yahay haa dee kurtankii soo madoobaadaaba dee waa bahal adiga ku doonayaad sodhanaysa waa garta kabacdi waxaa dhacday in raacdadii oo aan ka sokeeya anigu dadkii iswatay raacdadii aniga jidkii igu qabato oo raacdadii soo gaadho raacdadii aniga soo gaadho iyadoo lagu malaynaya rag inanta dhacay haa ninku mar hadduu inanta dhacana wuu ku dagaalamayaa dee laga soo reebcee baa dhacday be haddii laga soo reebo xitaa markaa u gacanta ku haya haddii aad duusisto wuxuu ku dagaalamo waxbuu iska dhicinaya wuu iska dhicinaya waa garta aniga raacdadii way soo gaadhay waxaa ii qabtaa raacdadani raacda reeb lagu yidhi naga dambe oo yacni lagu yidhi wixii dambe annaga naga daba yimaada ogaanteeda lahaw ogaanteeda lahaw oo dina soo gaadhsiiya ama deel ku dagaalano qababa ha adigu waxay ku gool baan iska jiidanaya waan baqaya yani haye raacdadii waxaa ii fahantay ninkan golka jiidanaya waa raacda reeb oo dee dhabarjebintu waa dhabarjebin bee
waa garta warjibintu ninka la dagaalku yahay ha hey laba inaan baa inaan tawata oo way go horeeyaan mana oogid aad markaa meeshan sheekada ka socota ma baan fahmin hey gurigiina wad ku socota gurigiina ku socota waxa ay dadka gurigiina ku gudhaweynayaan hey ka badi waxa dhacday in in anigi la yaqabto waa garta oo aan kulana raacdadii oo nimankii inanta laga dhacay ba aya sheshe yes nimankii wala salla waa garta waran baa laygu yiri waxaan ku waran waan garan waayay ay sheegday inanta halkay sheegay inanta halkay ku cadahay ay waa wax yar ugu la yaabka badan leh hay adoon inan ogeyn oo aan bada aan bad baan tii ahay waa garta waxa la sheegay inantii anigoo tii la yaabban oo kula inantii sheeg ayaa kuwa ka mid ah raacdadina dhaaftayo waxay gaadhi inankii iyo inantii iswatay bay gaadhi waa garta wadankii barasaas baa lagu qarqay ifsada seera hortay dhaaftay yallaan kiwad fadhiya halkii baan fadhiya walaal hayaatee oo waa arag inanta dhacay baad lagu hayaatee ha waa garta oo tii waxaan markaa kan waxaan lahayaa ba taqaana nin inanta tan hawsheeda wax kala hawalay hayaa ba ha rasaasta olkaysay rasaasta olkaysay ay waa dhaafta oo waxaan maqli jiray dhafandhaaf kasuulkay cabaar kala dhex joogtay hadbu qolada dhirtaa way dhinaca saarta hey adigu labada nooma dhaxaysay bartankii baa taagantaa iyo rasaastu oo u dhaxaysaa tii anigu meel laba markaa ma haysto talabaysan wadniiba xagga dambuy ka baxay oo meel ay rasaas ka dhacayso meel ay rasaas ka dhacayso meel ay de salig noo dhawaan jiray bal xitaa rasaas ka ridi jiray macdan la wax kala ba daa hey aniga oo tii la siyaabano naxdintiina meeshii taagan oo day yaaban ayaa inankii iyo inantii raadadii iyo ninkii inanta watii dimeeshii ku kulmeen oo dibadna waxay noqotay dimeel adigu deed dagaal ballaadhan uu ka dhaco kafool kafool dii waa garta ninkii inantii waa laga qaaday aniga sidii baa la hayaa ha hey waa laygu soo kaxeeyay saddexdina wada salaalay saddexdii wada socona laygu soo kaxeeyay anigeena hey war walaalo war waa kan fulaan war anigu aan badbaan wax baan shubay hey ya ka dhigay rinniguna waxa soo kale walaama tago shuwaayada dadii ugu midaqaanaan ma akhristaan waa garta tabadna adigu ka badi ka farabaxsaday oo ilaahayga furfuriyay sadaas inantoo adigu halkaas ay inaga eeg ha halkaas inaga eeg.